مسؤولينتا حسبية كلمية اي قبل كاتوك دير او قيبا كميدا ورباهينتا كلها اللي مقالة برعو ايا باقو دري برشادا كدقن قبل كاني توك دير اي او كلو ماي كاركو عد بحيهو مسؤولينتا ايا سيدو كلا واحي فارين او درين مرشاحينتا او ترتميسا دورشادا قلياشا وكيلة دا اي ديگان كي اي قبل دا باريغا سومالي لان يغو نشيغي وقت يو قدن بي اي لقابان ايا عوسيغا مرشاحني ما اينو يهي كوبي اللا باتن كبشان اي نو كوچرنو dadweynaha waxaan ku boorayna cidii uu kalmay kaarku inay goobta ugu dhow ee sanduuq la dhigay tagaan oo ay mar labaad ka diwaan geliyaan oo sheegaan inuu kaarkoodi kalmay si kaad badal loogu sameeyo dadka labaad ee iyaga fursadana u furantay waxa weeyaan dadka degmo doorasho iyagu jooga degmo kale raba inay hadda ku codayaan sida iyagu degmada Burca jooga degmada Berbera ee doonaya inay u bedeshaan ama degmada Berbera dadka jooga ama degmada Maradjeex Hargeysa inay burcaynta yimaadaan soo bedeshaan oo soo dashaan goobta murashaxa ay doonayaan inay codeeyaan iyo degmada ay ka soo jeedaan murashaxiintoodu inay soo bedeshaan ka gudoomiye xisbi ahaan ka gobol ahaan waxaan kala ka mid ahay gudida soo xulista murashaxiinta ee xisbiga kulmiye gobolada bari ee runtii waqti yar baa haray waqtigii xisbiyadu u qabteen muddada 22ka bisha ugu dambeyn in xarunta xisbiga ku soo xareeyaan gobolka Togdheer murashaxiintu siifiyadooda iyo codsiyadooda inay iyaguna ku soo xareeyaan fariintan uu naga faa'iideysanaya dhammaan gobollada Soomaaliland oo dhan ay ka bilaabmatay kaar beddelashadii iyo dadkii kaarku ka lumay oo isiyagana la diiwaan gelinayo marka waxaanu leenahay bulshada Soomaaliland gaar ahaan gobolka Togdheer inay chaaniska ay ka faa'iideystaan oo aanay intay had iyo jeeraale waxa dhacda qofku sidoo dub isu soo dhigayo isleeyahay ama berri ama saadambe inay ka xiranto chaanis waxaad haysataa aad iyo aad u wanaagsan chaaniskaas waa chaanis intu kaalno mar hore maanta dub lagu soo celiyay waayo waa chaaniskii aad wax ku dooranaysay waxna aad ku diideysay weeyaan marka waxaan aad iyo aad ugu boorinayaa inay ka qayb qaataan gobolka Togdheer siiba maxay hatooy Xuseen xisbiga taageerayaasha xisbiga kulmiye waxaan halkan u joognaa inaannu wacyigelin ku saabsan fursadan komishanka doorashooyinka qaranku ay mar labaad siiyeen muwaadiniinta jamhuuriyadda Soomaaliland oo dhan lixda gobolba inaannu ku baraarujino kuna wacyigelinno inay fursadda dahabiga ah ka faa'iideystaan sida komishanka doorashooyinka qaranku inoo sheegeen fursadani waxay ay daaran tahay laba qaybood oo kala ah cidii doonaysa meeshii ay hore kaarkeedu ugu qornayd ee aan ka codayn karaynin mustaqbalka dhow inay bedelato oo goobta ay filayso inay ka codayn karto ay u bedelato iyo qofkii kaarkiisii hore ka lumay in uu chaanis u heli karo in dib uu qaato marka dhammaan bulshooyinka jamhuuriyadda Soomaaliland bulshada gobolka Togdheer gaar ahaan taageerayaasha xisbiga kulmiye waxaan ugu baaqaynaa inay is-abaabulaan inay ka faa'iideystaan fursadda dahabiga ah waxa guud ahaan qaranka Soomaaliland ka bilaabmay kaad beddelashadii iyo qofkii uu kaarku ka lumay in kaarkii uu qaato runtii baaqaan u dirnaa bulshada u dirnaa wixii guud ahaan Soomaaliland in waqtiga laga faa'iideysto runtii waa waqtigii shacabku ay fartooda ku dooran lahaayeen qofka ay doonayaan ay ugu heli lahaayeen oo waqtigii qaranka loo xuli lahaa qofkii ku munaasibka ahaa haddii tahay golaha sharci dejinta iyo haddii tahay golaha deegaanka taageerayaasha xisbiga kulmiye waxaan leenahay waa inay isabaabushaan waa inay kaarkii qaadataan kii uu ka lumay waa inuu soo doontaa waraaqihii uu soo doontaa oo uu qaataa wixii loogu talagalay kubishka ugu talagalay ayaan la Cabdullaahi Jaamac warbaahinta SBC magaalada Burco anigusa waxaan isticmaalaa Samtel isagu ma uu isticmaalo Samtel anigu in badan baan Samtel ku hadli karaa balse isagu sidaa ma samayn karayo warmaahay run miya waa runtay 24 saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin oo waa bilaashi bishii oo dhan waxaan ku hadlaa $5 oo kali ah caadi maaho maxaad mar hore iigu sheegi weyday fikir fikir fikir